بسم الله الرحمن الرحيم وإسماعيل مع الأحمد كل شيء دقمة الدين صار سنة كيكون سغال بغل تضباطني شنتي إسماعيل سغال حبضوت قف يقود عضي هداني عافمات قبو هدلايا وإلهي مهدي مركلة وأرين معجزة بل سيدي قود عضي غورما أيسن أهيد een mesh ay ka dhacday oo xabadahaas ee kooxan ay ku gula dhufteen waa intee 26kii bishii July 2008kii anigoo maalmaha kamida waxaan ka soo baxay degmada Dinsoor waxaan u sii jeeday safar shaqo ee magaalada Baydhabo 26kii bishii July 2008kii bay ahayd taariikhda nimankan oo burcad diimeed ah dhibkan ii geystay waxaan ka soo baxay magaalada Dinsoor 4 saac subaxnimo markaan u soo jirsaday magaalada Baydhabo 25 km meel u jirto la yiraahdo Goof Guduud ayay ii istaajiyeen 3 nin oo qoriley ah wajiga u xirxiran mar alaale markii meesha istaajiyeen oo gaarigay wato ba gaarigii anii aan watay bay niminka ayaga ha xoog ku soo raacay gaarigii bay soo dhex galeen markay gaarigii soo galeen oo sii soo igu yiraahdeen meel halkan kaaga degayna ba gaarigii meesha magaalada Goof Guduud markii aan ka soo baxay bay istaajiyeen waxay igu yiraahdeen soo dig waan u tagay wajigii bay iska fureen saddex nin oo hubaysan bay ahaayeen kadib waxay igu yiraahdeen walaalo waxaan nahay xarakada Al-Shabaab baan nahay rag mujaahidiin baan nahay waxaan ka rabnaa ilaahay dartiis inaad nagu geysid tuulada dharqo ee ku taalo magaalada iidaale meel u dhow markaasaan war baan ku celiyay waxaan dhahay nimiyo aniga safar dheer baan u socdaa ilaa iyo Baydhabo rabaa inaad hadda sii tago kadib inaan meelo kale sii aadaan rabay saas daraaddeedii waxaan idinka codsanayaa inaad maarkino dee gaari kale aad raasitaan oo iska keydisaan waxay igu yiraahdeen maya walaalow ilaahay dartiisii baan maarkin kaaga codsinay gaarigan inaad meesha iyada nagu geysid baan kaa rabnaa gaariga waxaa ila saarnaa laba wiil oo iga soo raaday magaalada Dinsoor iyo gabar masaafur ayadana maarkina Baydhabo socotay labadii wiil iyo gabadhii masaafurka ahayd baa gaari kaloo socdaan saaray niminkii waan aaminay maadaama meeshii ay timid ilaahay dartiisii baa niminkii ayaga ahaa oo markaas meesha ilaahay dartiisii baan ku qaaday gabadhii iyo labadii wiil kale gaari kalaan ku daray waxaa ila laabtay wiil aniga staafkayga ahaa oo la yiraahdo Maxamed Ibraahim madaybuurow loo yaqaano ayaan isla jirnay meeshii baan ka laabanay waxaan tagnay tuuladii niminkii ay sheegteen baan geeyay oo dharqi la dhihi jiray abeenay tuuladan dhex istaagay baa waxaan dhahay nimiyow dega tuuladii waa joogtaane waa tan ugu wax shaki oo igu jiray maysan jirin naftaadii baa duulaan lagu yahay ismaana dhihin dad muslim baan u malaynayay maadaama magaca ilaahay ay meesha ku sheegeen tuuladii dhexdeedii markaan geeyay ba waxay igu yiraahdeen niyo tuuladan wax yar walaalow dhaafsi geedkaas qurac muuqdana geey geedka quracna tuulada ilaa iyo wuxuu u jiraa adiga waxaan dhameen hal kilomitir geedkii qurac ay sheegteen baan geeyay abeenidii geedkii aan istaagjay gaari hoostiisii baa saddexdoodiiba intay degeen baa maxallii jiray laba qorina dhanka midigta laga soo saaray gaariga anaa gacanteeda ku watay gaarigeygii dhanka midigta laba qori baa laga saaray oo madaxeygii dhanka bixdina qori baa laga saaray saddexdii qoriba maarkino meesha waxaa lagu murmay ku dhuf iyo soo deg iyo maxaa la jiray furaha gaariga keen markaasaan ku yiri warnimiyow se wax u wadaan waa ilaahay dartiisii baan idinku soo qaaday waxaad igu tiraahdeen ilaahay dartiis tuuladaas nagu geeye maxaa dhibaato kale soo siyaaday hadda qori igu haysaano maa naftida rabtan maa xoolihiiga rabtan bal wax ii sheega deg gaariga wariya markuu horeysa deg soo deg dhulka imaaw markaas kadib wax kuu sheegayna gaarigii baan damiyey furihii bay qaateen jeebkaygii bay baarteen wax allaale wixii jeebkaygii ku jiray oo dokumentiyaal ahaa oon watay iyo maxallii iyo lacag oo dollar oo jeebkaygii ku jirtay bay la baxeen laba mobil oon watay bay qaateen markaas kadib baa ID-gii hay'adda caafimaadka adduunka WHO markina oo qorteed markaas ku jiray bay baxsadeen intaas markay bixiyeen kadib baa kii ayaga u weynaa guntigiis wuxuu ka soo furay xarig ceengari ah oo duuduuban xariggii buu mid kamid a u dhiibay oo ayagii mid kamid ahaa intuu u dhiibay qoriga keen yiri buu yiri ninkan gacmaha ka xir wariyaha gacmahaaga dhiibo maxaa la dhihi jiray su-aalaan rabnaa inaan ku weydiino oo su-aalaha af maa la iska weydiiya mas gacan baa la iska weydiiya baan weydiiyey su-aashaasaan ku celiyay
شرعي جيني بقى قبل بيقول إن قف كحرنا مركز كده سؤال عن ويدين ما يعني اللي محرة أفكين واحد دون تاني ويدي وإن كذا جواب وجديد إن إيش هذا محيا قف مسلم كان إنه إسخيامي أو قف من آدم كان للشرق هلا ما بنانه أي واحد إيش هذا مركان وضع مرونة أنتي مرون كين السي السعودي بقى ويل كي أنا إلى السعودي دمال ماركين محلي جري وسدها قولي تعالوا إن ده هال شخص وحبك ما قادي كلا ويل كي قارين مو وضن نديك بالصلاة بوي وضع أو تتاء ويل كي سلمك يبوسك على نف بقى قبتي إن حبنا يجي نكون يسن رين تارجت كلاني من بوها كدب وهاي يور جريان إن سؤال أو نمن أو محلي جري قلها شورو ده يا كوت يا كسوة تشتى عريمها نصوت دري قلها شورو ده أمرتو أمر كودن كسرنا سؤال أفنا إنهم كويدينا هاي السؤال أفهم على سكويدي أمس قام بالا سكويدي يعني إن قامي اللي جحرو وان كديدي محيي لي ما يلش مركز إيجو هستين زون كدي دار مال متكهر وحنكون مرينين مسافر أه أو ماركينو محلي جري صوتا كسماي أسعد أي ماشي كبرين أو سيد ولي بدل فالحن أي دلين بماشي كواركي مركا وحانو قاد نين والبو أي غبتان قاما أي مركا ورطاتي كوحيران مركا سكدي مركا يقرب الضب أفك الله حيرا كدب أي توري الوقلا أو دل فالحما أو إلهي سبحانه وتعالى رالي كيان بأمود أيو قيستان ساس دراد دي مركا ينمين كان إن يقول نين كان حالي حيرا اللي يرواني آن دي دي باشاكي قلن نين كان إن أجددو دي تاين أي دلان كدي بوحان ويدينيمي وانا الهي درتي زماشان انكو كاني والوحي وجيدا ام حال لي جريوحي دنبئة او ديقو هاي ستان ايش مسلم كان انو اسخيامي ماهن هدي ادلي قوتا لغشا انتان الى ايو صدن كيلومتر بان وضا سعاني او مئذن سوا قادي محا مرهور اي ديلي وهدا ادلي قوتا لغشا ما وح ايش اكتان قفك بين ادم وحلو ديلو الله شاقا اي وح ايش اكتان مركي كي يرا وحويري صاحب والغو تشتي قولاه شورو دا ياقو انقارتي ادي كيلغا ما حرك بدن باليس كجيرو وحاتين جواسيس باتين يو ان بادو شقيسان هيدا يو ان بادو شقيسان ساس درادد كلي غاغي ما هان ادوي وا كاغا دماتي وا لوو ديلايا بي و ورغلي ماركاسا وحان داي اني مرتد مي مسلم بانahay لا اله الا الله محمد رسول الله وادي غوديليسان لا اله الا الله محمد رسول الله دي اد لا دغالسنتين وادي ديلي كرتان بان داي اد كسورجدا لكن دي لا اله الا الله او كلمه الله هي العليا اد كسوتان اني ان مسلم بانahay dilkay ku fududaanin maxaa la dhigi jiray in meeshan maanta tum xal markaa idin soo kaxeyna ilaahay dadka saydin ku soo kaxeyay yaa li u fududaanin saddex arimood mid ii sameeyaan dhahay oo mid alaala mid aad idinka daabudaan saddex oo arimood oo kala ah markuu horeys ilaahay dartiisii baa idin ku soo qaaday ilaahay dartiis naftay igu daay muslim banaa gaalmay way sidii duur ku tukadeey baan qabaay dhaaf ma laga yeelin baa igu yiri مد labaad waxay ahayd oo ka codsay nimankaas ayaga waan cararay wadanka waan kaga tagay qofka muslimka waa loo dilay intaan la dilin kor waa loo digay hadii hay'adaha diidintina ama UN ama qaramada midoobay ah diidintina ka soo horjeeda magaca WHO ka soo horjeedaan wadanka dhan baan kaga cararayay waxaan dhahay maxalli jilaahay dartiis igu day waan cararay wadankan ka baxa lagaama yeelin baa leeyin waxaan dhahay mid u dambeysay oo dadkii idinka waaweyn idin soo diray oo golaha shuruud aad ku sheegaysaan IGN nimankaas haduu ilaahay yiraahdo wax Allaah wixii aniga oo dambi on galay halii adeey bal ii sheegay dambiga aniga idinka galay hay'ad baad u shaqeysaa maana guriba IGN hay'adan waan u shaqeeyaa hay'ad siyaasad ma ahan wax maanta to political aan ku dhex jirna ma jirto waxaan qaabilsanahay oo kaliya eeyalkan 5 sano ka yar oo talaalka oo EBI program booliyo iyo missiles iyo maxalli jiray itatan waxaan qaabilsanahay wax kala masuulaan ka ma lahana walaalyaalo waa idin baryayay maxalli jiray idaay ama dadkii idinka waaweyn ii geeyo wixii dambi aan aan galay bal halii sheeg oo lagu dilay ilaa maxalli qof binaadmo dambi asiga markina wax lagu dili aanan aqoonin baan maanta waxa ii waystan ma garanayo bal ii sheeg waxa lagu yiri saaxib intaan oo dhan inaan isla hadalno ayaa dambina waa kadib al ultimate waxaan codsay nimankaas ayaga oo maanta to iga yeelan baa waxay ahayd oo maalinka qiyaamana ilaahay subxana wa taala oo la soo istaagi doon waxaan codsay salaad asr aan tukuna waysan qabay salaad asrkii oo golaadana aan tukuday waa iga ogolaan salaad ayay ahayd salaad asrkii waan tukuday wa ma arkino salaadi markaan tukuday laba raka oo asar ayaan soo gaabiyay aan tukuday oo ilaahay aan ku baray sujuud aan ku jiro oo ilaahay rabbiyo diintaad aniga dambi kama gal muslim banaay kuwan maanta to ada ma arkino abuurtay al shabaab ilaahu shayaadinta shartood iyo qabo ayo maana maxal li jiray aan ku qoolay oo qalbiga ilaahay subxana wa taala u dhiibtay taladeed ilaahay baan ku wareejiyay salaadi markaan salaam noqsaday ba ki ugu horeeyay wuxuu yiri allahu akbar wi habad ugu horeeyay ugu dhuftay habad ugu horeeyso ninka soo tur waxa iga dhaadi ajirka iga dhaadi boodida
كدب محلي جري ان مرك واكل لوان استاغي ايغي انو فيرنا لا اله الا الله محمد رسول الله ورمحا ايغو دليسان انو له ورمحا ايغو دليسان لا اله الا الله محمد رسول الله انو لا تاغن با سدح دي قوري وخي كو جري دنبا لي وسفوري حبدها باسك الهي با ايغا وريجي وخا ايغو دحدي مركو وريس فاس 8 حبه او كليالا ايا ايغا دحدي قارك دنبه بريدا بوديدا جيلبكا علاش گیس کمیده سگال حبود با یک داده سگال که حبود مرکه یک داده لو کام کرد ای واسویه سگال سع یروبی مال نمیهت دن عمدیکتان او دای وان سویه و ایست دل استاجن ایگو تلفن دید اکو الله این ایلهی نین کی مرتد که هواد دل نه نفهم با کجیت وادم استرینا گاری ودو نور دحیالا د مارکینو حلاص و در دراولان او باهان های ایگو مارکینو فقایلی نایو أنا أصبح سن وهذا الكود أنا سيفي أنا أمغلا يو أيام مركا إيدا كدب مركي سوحين تي كسو يرا ناحي أديقى سقال ساي روبي حباد مركا يقول دعادي ساعد بان حرنا مركا سيدا أو مركا دنبنا إيقا فرون دونان ساعد ديتا توا فرون دونان واحي إدافي دونان ملا واديرت إلهي سبحانه وتعالى مسلم كدري واي ساعد دي انتي سنقل وساعد دي بان فيري سقال ساي روبي بي وقت حباد اللي ودفتي كوي طبعاً ساعة وحير لمن بنصان نهاية سافر يستي مركز وحان كويري وريابان ده أليس أيجو أبا أنا جاري يسارنا يو بيه جاري أنا يسارنا أيجو أبا يو باوحان إري وأليس منكم رجل رشيد ده هل قف أغلى لديكم مجرم يا وواحد يقول دشان مشي كرتان أليس منكم رجل رشيد أيد القرآن كا أيان أدريري سا سقال سا يو ما قايتري يروبي يروبي مركي اتصوتو استنى انت سوا دي والكوي تمسع انت فلان كان جيفي سقال حبدودنا وي كوغوتا لي او وادي بخيسه انت سودن ان عانها غنا وي عبيان درين انت هلا ددكاس ما دينتود ما حكو تلمامله ددكاس ايغا وحان كو تلمامي لها وا دد ماركينو محل لي جري او مسلمك الصوماليه لو سو دري oo maxaa li jiray in bur adii waagi hore oo isbaarooyinka u tiilay wadanka qabiil qabiilka waa nimanka si xaq jir waa qabiilki waagi la suudili jiray waa nimanka si xaq jiro waa niman waxan dhila oo khawaarij asay ku cadahay maxay yeelay diinta islaamka moogolo qof muslim ah oo la ilaaha illa allah muhammadur rasulullah oo naf muslim aan hore u dilin ama asigoo maxaa li jiray in hore u soo guursay zina aan lagu qabanin oo afar marxaati oo maarkin la taagneen ama diinta islaamku san ka bixin qof muslim ma dilkiisa lagu ma dhirin karo nimankaas ayaga ah in muslimka gaalnimada ku xugmay ayaga ayaa waxaan dhigay in ayaga gaala ah maxay leey muslim aniga kuma tilmaami karo maxay leey aanahaygi iyo biheygi bay abaayeen markaan soo naahay oo dhahay alaysa minkum rajulur rashid adigoo soo laabanayo waa ka xumahay in wareysi noocaan oo kale ah aan qaado balse ummada Soomaaliyeed inay ogaato waa wax muhiim ah marka adigoo sii wadaaya waad soo naaxday xilli 12 saac iyo baro kale taa ayay ahayd aanahi cabayeen kadib maxaa dhacay adigoo sii aan baqadaya aanahi markay abeen ba aniga markaan hadlay oo kelmadii ay igu maqleen ba ki ay igu yaraabay ii soo dirin orod naga amusiba liiri ninkaas hal hab madax ku soo dhufo asiga qorigii la cararay ii yimid wariyaha saaxib wiiri waa saaxday amarkii waa qaatay dhinaca midigtan u saaxday dhanka bidixda oo dhafoorkii madaxiga dhagtiisa korkeeda ayuu qoriga akaa ahaa u watay ayuu saaray markaas qorigii anoo la ilaaha illa allah muhammadur rasul kaan isku qabtay habadii ugu horeysay qorigii waa qabsay waa dhiciweysay habadii uu ka bixiyay mid labaad qoriga mar laba hadana qaatay madaxu iga saaray habadii waa u dhiciweysay hadana mar kale ilkaan isku qabtay aniga ilkaan ulkaan isku dhajiyay ilkaygan isku qabtay habad saddexaad u gashtay la ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah hadana madaxu iga saaray habadii waa dhiciweysay habadii afaraad kor buu u riday kor ayuu u riday kadib markii habadii kor u dhaacday habadii kale qoriga qaatay buu wuxuu iga dhuftay feeraha naaska korkiis ayuu iga dhuftay maxaasaad dartan aad u jeedo habadu wuxuu igu dhuftay naas korkiisu igu dhuftay habadii asii igu dhuftay sababkayga ma taabanin wadnahayga ma taabanin dhanka midigtay u baxday oo laba fiir dhahooday ka baxday waa habadii sagaalad mise waa mid kale oo toban habadii sagaalad way waa tii sagaalad oo dambeysay kadib waa madmar laba hadan waa suuxay markaan suuxay oo hadan raftay oo hadana maarkino adiga maqabki baa la gaaray tuula agteeda ku taalay tuuladaas oo la yiraahdo dharqo oo shacabki ku noolaa wada naxsan
مر بدن هرتو دي دلو قال يجدان لا إله إلا محمد رسول الله مسافر فر بدن هرتو دلو قول لا يي أو دين صور إلا يبين دبر ده المرك يقول يراتو إلى طبعا إلى طبعا إلى بنين با ماركين ونمين كاس يكو قالين أو مسافر آه أو باور إكلا دجن أو محل يجر يكو قالين دت كي مرك أو شعب كهاتول دجنا قف ده كلو ورنمية ونين كان محات كواي ستاديه كلو ملاهن محيلة ومدي وان نحدي أرجع بقول عيسى ماليا ملك استيجوبت محيلة دل فول من قف مسلم كا حتى دل كين لقوا رحي أيا بنان دت كي وحكي قالن هنقولي كان تان كان خرق أيك قالن قارت جدال هديها تا قف كل جري لها أو توري أفضل لو قال لها هذه بس كهانة لكن سقف كي وحكي قالن لون تان هوس هل بولان هوس عن قوينن أو ما أنتوا إن هذا توري دي سيد مشار أوكر واي لنا عمر كي نواصل المشار كي بكتا لنا كل أفك كلا أفك تا حاس سيدني مدرت دي هوس تان كان مشار تا قف مسلم كي كوكر قالن قف كي أسق الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أي الله والله بس ده سيد ده بالسودي بمر كي كان دالو كان كلا لودي بكان مر كود دالمت كلا لودي ب سيد قف كي مر كي نهنجوري كلا جاجرا marka umuddii dibkaas aragtay ma aboodo inay maarkino ay imaadaan oo ninkan warnimiyo oo ninkan maxaad ku dilaysaan oo maarkino maxaad dambiyo galay war ninkan dhaaf qof dhii kara ma lahan maqabki markii la gaaray aniga mar labaad habadi sagaal markii ugu dhaadeen soo naaxay oo masajid bagtida ku yaalo ii dhowa oo adinkiisi iyo dadkii galgalay lagu hodan u jeedan soo fariistay aniga dhiigay ku dhex jiro ways la'aan ah sujuud la'aan ah ركوع أنا نجرين يستاج دقدقة أيضا نجرين أنا فدي بان كنت كذا أنا ديجي كل ده جرو أي صلاة دي مخرب كي إيو إشيه بان أسكت درس دي إلهي بان بريء إلهي بان سبحانه وتعالى أسجع مارك إنه نبي الله إبراهيم بان مش إله ولا أنت دبل قريدة بدبادي أو يريا نار كوني برد وسلام على إبراهيم إله كون أو حق درد إمارك إنه يقوها إشتو ما أنت تدم بأني أنا كجلين هذا أبوه ده كله هذا أيجن أبوه تعذين أنا أبوه تدين تعذين دم بكم جلين آيت كلا وحن أخري أو إلهي سبحانه وتعالى مرخاتي إيجي هي أو أه سورة ما إيد دمات كذي أو نبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام مركو ده هي أن إلهي أريه دور مالين قيام يا عيسى أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن قلت إلى آخر آية فقد تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب إله نفتي روحي كجر ذاك كوان روحي يقول لاين ذاك إله سبحانه وتعالى كوان ما كنا ما أنت يقبل بادي إلهي بان كو عري مخرج مركان تكذي كدي بان كدو عيستي كدب سد هذين وحا ويمت لبنين كلا او غاري و تميل تولا ده سو اشتاي غاري او لير كيس ميش قبتي وا هبين واي هل ساهبين نيمو لينكي لبنين بغاري كسو دغتاي وحي ماتي غوبت اني حبد لي ودفتي او غاري يالو او نيمينكي كلا محل لي جري ان خوارج تي جوكتو waxay soo direen midkii ayay ugu yaraaba lay soo diray orod geedkaas ku xir ninka ma dhimanaya liiri markaas kadib baa angarigi xarigi maanta oo caafimaad qaba diidana waa lay soo qaatay geedkii baa lay ugu xiray oo meesha ku yaal geed yar oo meesha ku yaal lay ugu xiray een saddexdi nin labadii nin gadaal ka timid iyo saddexdi hore habadahay ugu dhufteen gaarigeygii bay fiirfiiriyeen ki daraawlka gaarigeygu ku wareeray automatic buu ahaa anaana loo geliyay gaari markinoon wuxuu ahaa automatic ah mar alaay markuu gaariga ku wareeray anoo geed ku xiran buu yimid walaa gaarigan maxaa ka leeyahay buu yiri war gaarigan aniga ma halayna soo kulul bala dimiye furiisna waxa ay qaateen ninkan oo xaqi jooga een marka wax aan ka halay haba yaraatay ma jirto furaan saaxiibada ba hayay ogaawo markaas uu weydiimay xabood baa kugu dhacday buu yiri waa su'aashaas wax xusta ila hadda markaas waxaan dhahay ma sheegi kar wixii ilaahay qoray baa ugu dhacay baan dhahay anoo ugu jawaabay kadib ninkii gaarigu ku laabtay uu ku wareeray mar labaad ugu soo laabtay wuxuu yiri gaariga adaa dhaqtar lagu geynayay kaali maxaa lii jiray bal ma fiirin kartaa daa xarig kaa fur waay ma kici kartaa waay haddaan garab ku qabto markaas waa iga furban dhahay xariggii buu iga furay markuu xariggii iga furay oo garabkii qabtay runtii alxamdulilah ilaahay baa mahad iska leh habadihii oo ayagoo afsaar shan mitr isu jirnay oo sideed daxbood qaarka dambe iga dhacday laf ima jabin xididni ima goyin إلهي سبحانه وتعالى قدرت دي سيبا تاتنا إذا إلهي سبحانه وتعالى با ماركينا شهادين تكاود بدن ساس دراد دي مركان غاريغا نتغي وان فيري غاريغي ان وحان كويري غاريغا بتري وباهي بان دا وح آن كتابت يو لوك بحن يو وحبا مصمينين محايا لين منك إلهي درتس مغالا دا آن كوكياني ان إلهي درتس انو ماشي كوكياني هدن إدلي وان اوغا ماركينا إني سن وحبي غامنين إنو يسن إباد بادنين إلهي أمبا بد بادنين حيا وقلبي يا ماركينا وديبت أي تلا دي kadib gaarigii maarkino maxaa lii jiray mar labaad bay xarag haddana geedkii bay ugu xireen
تلا لوفر استيشن تو دي ايغو اه محان كسمينا با ليري نين كان محل لي جري سغال حبود حبود بدن بان كو دفني قريهن ابر واي سان و كي مركا ايغو او وينا مركا سييميدو دراول كا و خو يري محان نك حبود واو دفتي او نينك ما حد قالي ويسن محان نك قالي ويسن حبود ما بدان او اوتريديس بلبل ما هيت نينكا مرتدكا وخ الله لي وخي مرتدا ان لا قلال اسكوغا محان نك قالي ويسن kadib adiga mur markay murmeen kadib markii aan maqlay aniga maxaa loo qali waayay ba xogo yar afsi ay soo dirishtay ilaahay baan dib ugu la mar labaad ilaahay baan bariyay gaamihi baan yara dhaqdhaqaaq baan sameeyay xarig ilaahay ba iga furay ee fudey aan gari gar wadubkaana wixii na geedka noo fadhiyay ku xirnaa waa iska furay shaar aan gutay waa bixiyay fulana aan gutay dhig kale waa bixiyay ayiga hadalkood markuu soo gabagabo waxay ku soo gabagabeen hebel iyo hebel iyo hebel saddexda ninkan kahay duurka geey madax ka soo jara wadada soo dhigaa la yiri amar lagu siiyay go'aankaas markii lii gaaray aniga markaas xarig laan baana xarig magbul furaan iska furay xarig markaas ayada xariggeegii maana xarig bay igu mihirna gaamihii okay ayay ahaayeen kadib mar allaale markii xariggan iska furay ba adiga oo ayagan go'aankan ay gaareen ba waxay arkeen gaari soo socda leerkiisa bay dhabaxgeeda ka yimid bay arkeen gaariga asiga ahaaba saddex ayaga kamid a ku orday oo ay u raadsadeen batri tolo maad kas batri kasoo qaad daraaddeed go'aankii markay gaareen oo kaxeenteeda keli ay dhibantahay ba gaariga leerkiisa arkeen gaarigii bay saddex ayaga kamid a aadeeno si batri ay ugu soo qaataan laba ayaga kamid ah way kaceen waxay galeen gaarigeygii bay dhexgaleen waxay ku mashquuleen lacaga shilin soomaaliya gaariga ii saarnaa oo laga soo diiday diinsoor oo maarkino baydhabaan u waday inaan ku bedesho baydhaba aan rabay oo nin sarafla oo saaxiibkay ah maarkino maxaa la dhihi jiray inaan u geeyo aan rabay ba lacagihii bay ku mashquuleen labana gaarigeygii bay dhexgashay saddexna waxay aaday baawurkii bay aadeen kadib aniga xariglaan baan ahaa haddaa ay markaan ka aayayn ilaahay inuu lafeega badbaadiyay waan u jeeday kadib waxaan aamini waa inaan tartiib u socdo carar baan isku day inaan cararo neefteeda iyadoo ka socoto dhawaaq oo maarkino maar kabahay dhawaaq oo fiiq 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 oo kale oo dhanka midigta oo meesha badda ay ka baxday baa gacanteedii baan saartay markaas xabadaa feeraha ninkaaga taalo xabadaa feeraha iga taalo oo laiga dhuftay naaska korkiis lagu dhuftay oo dhanka midigta ay maarkino laba fiir laba dhexdood ay ka baxday xabadii ayada ah baan la cararay oo gacanteedii baa meesha saartay ayaga dhawaaqii maxaa yeele gaariga daaqadiis maysan xirin daaqada waa u ballaqnaa aniga ee waardiisanaya waa habeen madoobe ahayd oo mugdi ah cerkeena daruuro fara badan buu keenay markaas ayada ah oo ilaahay subxaana wataala ay u gargaaray mugdigaas asiga markaan cararay wadadii ka imaanaysay diinsoo baydhab u socotay baan dhexda ka gudbay geed quraa hoosisan iska galay oo meesha ku dumay ayagii dhawaaq iyo wixii markay maqleen way iga soo daba carareen wadadii bay waxay la aadeen dhanka diinsoor xaggeeda ay uga carareen aniga geedka hoosisan fadhiistay oo quraa ah oo meesha ku yaalay baan isku qariyay abaar markaan geed hoosis fadhiyey baa maxaa la dhihi jiray waxaan haddana soo xasuusaa dhiiggaaga raadkaaga lasoo raaco kuwii batriga doonay iyo kuwan haddeertan diinsoor xaggeeda wadada ugu carare hadday soo laabtaan toosha ay soo qaataan dhiiggaaga lasoo raaco ismaaciil meeshana lagu imaan doonaay maxaa meesha u fadhiya haddii mar ilaahay kaasoo fakiyey daalimiintan oo haddana tuurheytooda gacantooda haddana inay ku qalaan tuurheydii baan soo xasuustay markiiba sarwaalkii ani aan watay ba culays intuu ila noqday baan iska bixiyey oo hinjir keli ah hal buuma keli baan reebtay tuulidii ayaga agtooda igu dileen oo dharqi la dhihi jiray baa dhanka bidixda ka raacay tuulidii markaan maxaa la dhihi jiray oon la wareegay oo dhankeeda bidixda ah abaar markaan socday anoo maskaxdeeda taan bay ii ahayd alxamdulilah adkaarteedii baan iska akhriistay taladeeda ilaahay baan u dhiibtay anoo socodkayga uu yahay sidii maarkino dee socod aada u gaaban sidii diinkii oo kale ah baa meeshii ka baxay waxaan luudo tuulada dhexdeeda waddo kasoo baxday oo u socoto waxaan rabaa marka inaan aado dhankan adablaha xaggiisa ee meel yarada buulo barako ayaa markaas targetkii saaran oo ii jirto markaas 4-10 kilomitr laakiin waxaa iiga soo sokaysa tuulo kaloo la yirahda botis marka sidaan dareemayo dhulka waa dhul aad si fiican u kala taqaanay dhulku dhulkaan ka shaqeyn jiray buu ahaa oo mar walba sarfi aan ku sameyn jiray wadooyinkii wax walba si fiican baan u kala garanaya aha sii wad halkaasi marka kadib markii tuulidii dhanka bidixda aan ka raacay wado tuulida kasoo dhex baxday baan ku dhacay tuulidii ilaan kuma leexan karo waxma matarika waxba ima qaban karaan iyo badbaadi ima sameyn karaano maxaa yeelay haddii wax ii qabanay maanta oo dhan markii korkooda lagu dilay ay ayagana meesha ay taagnaayeen baa ii imaan lahayeen wax ii qaban lahayeen saasay tahay tuulidan ayaga haysto oo wada deganyihin waana joogaan wax jooga dhan buu waa tuulida ayagii baa u badnaa markaas xoog ku haystay tuulada kadib tuulidii jidkii baan ku dhacay oo maalin anoo survey jidkaasa oo manaa sameynaya meesha ayadaa maray wadadii abaar markaan hayay ba waxaan arkay toosh nin toosh wato baan arkay tooshkii markaan arkay baan ka cararay geed
dheer oo markii noo gadaashisan istaageen inkii markuu gudbay wadadii aan ku dhahay abaar wadada markaan hayo oo horey gadaal aanu fiirnay culays baa koray wadadan maxaad weysaa wadada dhanka bidhan iska mariyay dhinaca midigtan ka maray wadada waxaan socda socdaabeenka dhan guureeyo baa waxaa weerar igu soo qaaday meel qabri ku yaalla oo tuulada sagteeda ah oo markii noo dadka reer baadiyaha roob albari wax sasamale ku samaystaan oo eeyi fara badan oo waagii idaal dadka miidkood cuni jiray baa weerar igu soo qaaday eeyihii ilaahay baa iga qabtay waa fariistay arraan isaga shubay eeyihii waa iga carareen ilaahay baa iga qabtay waxaan socda oo socda socda markii dambe waxaan arkay meel adigii meesha badaha igu dhufteen hal kilomitr amaan u jirto ayaa waxaan ku arkay dad reer baadiyo oo meel degan oo duur a dabatii wax meel u shidan dabatii baan arkay waan ku leexday dabatii markaan dhexgalay ba waxaan isdhahay tolow amay meeshaan ku jiraan baan isdhahay haddan mar kale dabkiibaa shakiga gelay dabka u dambeeya oo dhanka duurka xaggiisa kigo ayaan dul istaagay oo nin dabka dul fadhiyaan la hadlay oo baadiya asalaamu calaykum baan dhahay asalaamu calaykum tayd uu maqli waayey waa maxaa yeelay oon iyo harnaad gaajo inta waan isku darsaday maxaa yeelay aada baan u fuugbahay dhiigbax baa igu dhacay ninkii hadalkaygu maqli waa yaa waay bir wuu isoo istaagay markuu arkay baan u sheegay niyow maxaa la dhihi jiray dhibkaan ay igu dhacay ma waxaa tahay ninkii galabta la dilaya marka ilan tuulada jooga asiga sankor gadashii waxbuu meesha u joogay oo uu maqlay habadihii ilan dadkii kor iga fiirsanaya buu kamid ahaa ninkii gaabta la dilaya maataay buu yidhi oo see kusoo fogtay war ilaahay baa isoo fogkay biyima haysaabaan marka ugu horeysa oon zaa-id baa ihayay biyi u keenay biyihii baan wax yar ka cabay iskumaanan badanin maxaa yeelay qof habad ku dhacday biyi iskuma badiyo maxaa yeelay nafta ka imaanaa ila dhakhtar baan ahaa saas daraaddeed biyihii wax yar baan ka cabay kadib ninkii waxaan ka codsayay niyow dhibkaan igu dhacay meesha saana ka imid anoo musaafur baa niminkan oo maxaa la dhihi jiray jidkan ii istaagay waxbadahan igu dhuftay oo gaarigayga dhacay waxaan ka codsanayaa baan dhahay niminkan meel aan maarkino kolleyb dadkii qayldhaan igu dir habeen waqti habeen baa la jooga haddaba eey baa isoo weeraray ilaahay baa iga qabtay eeyahan way dili lahaayeen saas daraaddeed dhulkan libaaha joogo waraaba wax kastaa joogo maxaa la dhihi jiray dhiigaygii baa socdo waxaan dhahay meel intaad igu qariso ood iseexiso dadkii qayldhaan igu dir ninkii wuu argagahay maya maya buu yidhi walaalow haddii maanta aniga adiga aan wax kuu qabto niminkan al-shabaab yirahdo beri anay idilayaan buu yidhi meesha adiga maantay totaal adaa anaa beri tagaya buu yidhi saas daraaddeed aniga maarkino inaad iga raalli ahtid baan rabaa buu yidhi ninkii naagtiisa meesha joogtay naagtii baa waxay tiri walaalow muslim tid ma nin muslimo walaalkeena oo saacaddan dhibkan ku dhacay oo socdo duurku ma toosin karne adiga haddaad al-shabaab ka baqayso anaa ninkan maxaa la dhihi jiray qarin oo dufuladan iyo waxbaan korka saaraya dadkiis anaa qayldhaan ugu diri waqti xun baa la joogaay maxaa la dhihi jiray adiga orod beeraha iskaad ninkii gabadhii qaaliga ahayd wuu canaantay wuxuu yidhi maxaa la dhihi jiray ayaa naag meeshka ahaa buu yidhi gabadhii way isiilkaambiyeysay alaa kulli hal markii dambe waxaan dhahay waxba darteeda isku dagaaline maxaa raashin idin yaallaan dhahay aniga raashin maxaa idin yaallo gabadhii waxay tiri ambuula noo taal ambuulada maarkino baa igusoo shubaan dhahay gabadhii kheyr allah siiyo aada baan ugu duceeyey abaalkeeda kulli hadda meelay ku nooshahda ma garanaayo maarkino waa waddanka soomaaliya bay ku dhex jirtaa gabadhii ayadahad kiila ambuule baa igusoo shubtay oo baseel ah biya ii keentay aag saddexle biyo ah ninkii ul buu ii keenay xabadiiba wuxuu iga heray oo feeraha iga dhacdayba amaamadiisa iga heray maxaa yeelay meesha hawo aari baa iga gelaysay oo dabeeshi baa meesha iga gelaysay markaas ayada xabadda ku dhacday ul buu ii keenay ninkii goow isiiyey gabadhii da-askeedoo number 9 ibar aan ku qiyaasay bay ii bixisay oon ila ekeen kheyr allah siiyo bartii baan ka lugay waddadii tilmaamaan jidkii baan ku dhacay anoo meel duur maraayo ayaa maxaa la dhihi jiray niman raadiyeel yar yar wato iga hor yimid oo meel duur anoo maraayo b b c di oo ay leedahay war deg degna soo gaaray sarkaal u shaqeeya hay-adda caafimaadka adduunka w jo ismaaiil macal axmed oo galabta lagu dilay tuulada dhargo ee u jirta magaalada baydhabo 45 kilomitr sarkaalkaasoo gaarigiisii la qaatay niman dabli ay dileen nimin raadiyaasha ay dhegaysanay lama hadlin ilan gaara dameerada waxay u wateen dhanka diinsoor xaggeedii oo warkii idaacadaha in aad dhimatay ay qaateenba haa idaadaha uga qaateen waxayna ku qaateen yarkii aniga iga cararay oo ila socday mar allaalay markuu gaaray meeshii ani aan ku dhashay degmada diinso markuu gaaray baa la wareystay wareysii baa lala yeeshay warniyow ismaaciil intee lagu dilay see loo dilay wixii markii la weydiiyey war ismaaciil waa dhintay ismaaciiloo nool haddaad aragtaan buu yidhi aw sheekh xuseen oo odii maarkino dabaraha ugaas u ahaan jiray aw sheekh xuseen la dhihi jiray 40 sano muddada laga joogo ka hor dhintay aw sheekh xuseen wuu imaanaya buu ismaaiil waa dhintay hadalkii asiga ahaabaa w h o shaqaalaheeni qaaliga ahaa oo w h o meel kastay joogeen baa loo sheegay w h o baa warbixintii b b c d u gudbisay sidiibaa b b c d warbixintii kusoo sii daysay la dilaa dhinto ismaaciil kadib qof maxaa la yihahdaa 8 xabadood qaar ka dambe uga taalo xabad feeraha uga taalo maxaa la yidhaahdaa magaaladii oo dhan inay u gargaarto aysan ogolayn dadna weli ay raadsanayaan
الشبابنا دوني أن كذا وتجانو نلاش غير كوسي غير سنين كدي مقالة أدي سكتي تورة أدي سكتي إن أنت هذا بدن وادت الشباب حقوق يستم تورة دي مركي أتكب حلو أما أتكب حلي مقص ورقة شيء نادش شو قارن كقالو ما دام مقف سجل حبضات كتالو إن لوك أو سمير كقارن قاري ما أنا نهلين إسلمكي نمين كير بادية ها مركان عم بولدي دي يو بي هي يو كبي داس كان كا قاتن كيس اللي جو نمين كي قارة دمارد وطي أو إذا عد بي بي سي المركز وربين جد كوجرتي أن جيس مري وحن صعد الصعد هبي نمدي وحن قاري هدنا نينكلو هر بادية مال دي جنبان كل هذي نينكي أسيجا هردا كوجرتي وقت اللي حسا بيني ما خطي أسيب بهت مر الله عليه مركان دول استاج السلام عليكم نينكي مركان دهاي با ماركين عقب برارو أمبل بنقضي نينكي أول بي سوقاتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما هاي دول تاعهم بير نينكي وير بي سوقاتي أسوق هر مركز زوان أدار وهاي دلا أدار وهاي دلا أدار وشيخه ما سانا دت كتاع بير وسام بنادم كتاع محسن كوغلي اللي بعمر كنا أدار وما يتوقع يد شيء عن دهاي مركز مقعد أنا سجل لنا إن من كان أو شيادين تا أو ماركين الشيادين شيادين تا أو الشباب مقعد مركز أنا أنا سجل لنا يو أو محلي جامع كم غلط أنا أشل ما حنا تيوغان ماركين تيوغان أسرسي ما أنا إلى أيها تيوغ كدرانه مر الله لي مركي محلي يجري أو نينك يوديك أها أو دنيمي ديدي نام دت أهي أنا وقادي أو وقادي أو إن أنا جن أهن إن أنا دواق أنا هن دت أنا هاي دت لدوري إن أنا نقدي مركو أديك أركي بوحيد أدارو أنا جيل مكسيا ويرو أنا جيل مرة به أدارو وحنا ستيغان ويل ستيغان دوغيل كوجيرو وحارة بين يوغا تولد بوتش لغان غاري ويو انتس كيلومتر او تضرب كيلومتر مصون لا الى يفيد كمخر في ساموسو على الى هدر تلوان كتاغن وانغاري وي هبضا يويالو وديك بهي لباي هشتا دارو تولد الى جيسان كهرباء odigi wuxuu yiri adeero ilmahaana meel ilaa igi joogo geelana meeshan dhulkan duugag ba joogo saas darade tuuladii waa tan waa dhawday markii waan ku duceynaa iska baxbuuri waxaan ka codsaday adeero hadii wax iraadinayo aad aragto dad ah oo dad iraadinaya dad aragto nin noocaasan arkay haydiin baan ka codsaday odigi way iga aqbalay kadib waan isaga tagay odigi adiga waxaan soo dhaan buulidi gadaal dambadam intan ku duleeshay maana sidii jalaatid oo kale meeshan isaga dhuuqaan buulidi bii baan ka daba geeyaa kabaahan wadama oo daaski gabadhiisa markii dhig uu ku buuxsimo ee simbirax oo kala dareen ulkan ku dhaa hadana tartiib aan oo tabaan ayaan hadana markii waa istila sidii baan ku kaa saan u socday oo socod habeenkii oo dhan aan u guureenay ma waxaan gaaray meeshii tuulidi markaas oo ay u soo sokeysay oo boots liraado ee ku taalo gobo magaalada baydhabo meel u jirto 10 km ee halkii aan ku dhaawacantay meel kilometri u jirtaa 7 km waxaana socday 8 saaxiibnimo 8 saa kumbleed baan socday 8 saaxiibnimo waxaan gaaray tuulidi ayayda 7 km ii jirtay baan gaaray dukaan baan gargaray naag baa ila hadashay waay tiri warnin noocaasan hayo saasa markaas waxay tiri waa ninkii sheegay ila dilay miya musoono la tinaagti way soo baxday isla markii soo baxday naagti waa argagaxday markii yar argagaxday ba naagti ha argagixinay waxaan waa igu dhaan ilaahay ba ii qadare bal nimin ii soo kicibaan dhahay tuulada waxaa habeenkaas marti ku ahaa laba wiilo maarkino dee magacyadood hadda aanan sheegi karin sababo nabadgelyo awgeed ilaa waddanka lagu xoray hadduu ilaahay yiraahdo oo saaxiibadeeda oo meesha yara buulo baraka farmishiyeel ku leh oo reer deegaankaas ah ayaa isla markiiba maxaa la dhihi jiray nimankiiba naagtii soo kicisay oo ayagan tuulada marti ku ag ay ka imaadeen tuulada buulo barka la yiraahdo bay farmishiyeel wax sasan walay ku lahaayeen kadib nimankii man alaale markii gabadhii soo kicisay way arkay ismaaciil booliyo maxaa saan kuu gelay walaalo waan u akhriyay waan u sheegay al-shabaab ay dishay baan dhahay saaxiibo markii dhibkaas ay ugu dhacay intaan waxba lii qaban kor telefoon haliisii aanay telefoon baan qabsaday telefoon bay siiyeen dadkaygii baan la hadlay all telefoon kasta habeenkaasaan waa dadkii wixii isoo raadiyay oo dhan maxaa lii jiray waxay wada ahaayeen telefoono oo maxaa lama heli karo iyo waa densinayo dadkii telefoonada waa densinaan bay u badnaayeen kadib waxaan la hadlay wiil maarkino maxaa lii jiray oo allah u naxariisada u dhintay iskiis u dhintay maxamed ibraahim liraado walaalkii ahaa gabar walaashii qabay baan la hadlay oo msf switzerland u shaqeeyo markaan dhahay ismaaciil baan ahay waxaagoo codkii uu ka shakiyay ismaaciil mitid buuri wiilishii baan ugu dhiibay way u sheegeen inaan ani aan nahay oo meesha saan joogaa aawo dhan guur maarkino maxaa lii soo guureynayay
een makhrab kibaa dadkeegi markii wiilkii tagay waxay soo direen gaari oo dheena ah oo ciidan saaran oo dad qaraabadeedi ahlkeegi ah oo xigtideedi ah ayaa waxay soo aadeen meesha aniga lagu dilay meeshii goobtii waxay ku soo aadeen waqti lix sahabinimo markii meeshii imaadeen waxay u imaadeen meeshii dhiggeego ay wixii wadanka joogay dhan isugu yimid oo shaarkii aniga aan watay jajaxay oo ay cunay meeshii ugu imaadeen ayagii oo ku murmay ninkan eygan ay baa cunay iyo ma ahayn niminkan waa qaatay miidkiisii ama maxaa la dhihi ninkan wuu fakaday wuu cararay ayagoo intaas wada murmay oo habeenkii meesha iska seexday niminkii waa ay waayeen taleefoonada nad weegna maysan haysanin kadib yarkii madhalay markaan la hadlay oo ismaaciil aan ahay oo u caddaatay markaan ay eheladaadii ay tuuladii lagugu dhaawacay ay yimaadeen ma isku dayeen maamulkii ama maamulku sheegii dadkii xabadda kugu dhuftay kolay tuuladii way joogeen oo ayagaa ka talinaya ma isku dayeen inay la hadlaan ay weydiiyaan ugu yaraan aaway wiilkeennii meydkiisii ma yiraahdeen taas diinsoor baa ma arkin oo lagala hadlay waxaa la yidhi ismaaciil haddaad al-shabaab tihiin maxaa dembiyo galad ku disheen maxaa u dishee markii la yidhi waa nimin khaa'imiin oo daalimiin ah waaye oo ilaahay ma arkino subxaana wa tacala diinta iska been sheegayo waxay yidhaahdeen ismaaciil anaga kama dilin al-shabaab ismaaciil mar allaale markay ogaadeen in ilaahay fukiy ayagan aan ka fakaday oo anagan hadhow inaan wax sheegi doono ay og yihiinba waxay yidhahdeen ismaaciil anaga kama dilin ismaaciil waxaa dilay bay yidhaahdeen midowga maxaakiimta dilay iyo albayaan baa dilay oo been oo ilaahay kaga furteen ba dadkay ka dhaadhiciyeen marka tuuladaas iyada wax maamul yirad maba lahayn waa tuulo dad iska ma arkino beeraley iska deganaa oo markii oo roobka da-o beeraha ka meeshay soo degaan mar allaale markii haddana waqti la gaarno beerahooda isaga laaban jira waa tuulo yar waaye oo dharqe la yidhaahdo allah u naxariista waxaa aasaasay nin malaaq ahaa ma arkino malaaq seemo la dhihi jiray oo digiri mirifle ayaa aasaasay tuuladaas iyada tuulo aada u qiimo badan bay ahayd marka al-shabaab mar hore wayb inkireen oo anaga kama dilin bay dhaheen oo ayagoo maarkino maxaa ladhihi jiray ka been sheegayo okay way inkireen taas aan kasoo gudubno markan waxaa joogtaa tuulo yar oo farmashiyo leh farmashiyooyin leh oo wiilal laba wiil ay kugu soo dhaweeyeen tuuladaas kadib weli dhaawaca tahay ugu yaraan gargaarkii degdega ay maadan helin kadib maxaa dhacay gabadhii oo nimankii iisoo kicisay isla markiiba abeenadii wiilishii meesha waa iga qaaday ani markaa waa fariistay gabadhii guriga lagtisa iska fariistay marka intii ayada nimanka wiilishii ay igu soo kicinaysay kadib waaba kici waayeen dhan laas baan ahaa waa 8 saay wax la jiray ahayd way iqaadeen waxay igeen middul ku yaallo meesha agteedii oo jidka dhexdiis ku yaalla igeeyeen joodiri baa laii dhigay khayr allah si aada bay ugu gargaareen gabadhii bii ay soo kululaysay 3 wiil iyo labadii gabdhoodba insha allahu tacaala kheyr badan bay sameeyeen oo dhiiggii bay iga dhaqeen oo maxaa la dhihi jiray joodarii bay iseeyeen oo xabadihii bay ii tiriyeen wiilishii anigii wiilkii sadegay ah markaan la hadlay magaalada bartameed u tagay odayaashii buu usoo sheegay inaan aniga noolahay odayaashii xoogoo way ka yara baansiiyeen idinka la hadlaa la yidhi waan la hadlay odayaashii inaan noolahay naftii ugu jirtaan u sheegay tuuladaas boots aan joogo oo ku taalo meeshaas iyada ah oo alxamdulilaahi oo ilaahay subxaana wa tacala ii gargaaray kadib isla markiiba waxaa ila soo hadlay adeerkay oo aabay la dhashay oo baydhabo joogay baa ila soo hadlay oo cabdi macalin aadan la yihaahdo waa maxaa la dhihi jiray talihii qeybta dowladda kumeelgaarka maxaa la dhihi jiray cabdullahi yuusuf ee markaas ayada gobolka bay ahaa baa meeshii ula soo hadlay waxaa kaloo ila soo hadlay kheyr allah siiye deegaankaas xildhibaankii u dhashay oo la dhihi jiray afraale ayaa ila soo hadlay meel aaminad joogta ed wax ku yeeri karta malahan intii qoomkaas meesha degan ay gabar ka joogto ed ma arkino kugu xadgudbi karta malahan dadkaaga intay kugu imaanayan nabadaadi ku joog baa laygu yidhi kalsooni buuxdaan helay dhallinyaradii qoryahooda ay soo qaateen wixii deegaankaa dadkii o dhan waa soo wada kaceen kadib meeshiiba waxaa igu yimid gaarigii walaalihii ay wateen oo mar hore miidkeygi soo doonay ayaa meeshii igu yimid gaarigiibaa ma arkino maxaa la dhihi jiray laygu soo qaaday waxaa la keenay meesha la yirahdo magaalada diinsoor dhexda waxaan kasoo qaatay flaboyin baa laigu soo xiray markaan soo maray tuuladii wiilish farmishesh ay kulahayeen oo la dhihi jiray buulo barako meeshii bay flaboyin igu xireen barti baa laiga soo qaaday tuulo masir liyada lai soo maray habaal barbaraan soo maray misir lai soo marsiiyey mar allaale markaan misir soo dhaafay baa magaalada diinsoor ilaa iyo misir waxay isu jiraan 30 kilomitr dadkaygii iyo ahelkaygii iyo wixii oo ma arkino maxaa la dhihi jiray soomaali aha oo damiir soomaalinimo ku jirtay ayaa ma arkino iga hor yimid oo iyagoo baabuur wato maxaa la dhihi jiray meeshii igu soo dhaweeyeen tuuladii isbitaalkii baa la ii geeyey isbitaal degmada diinsoor baa lai dhigay oo
MSF في سويسرلاند دمارك إنه يكول قشو إسبتال قبل يقصوا دوي إسلام مركي ب WHO هيدا نو شقين بيسو هذا الشيء يكور جلسة شغالها إسبتال كمارك دقمة الدين صار يكور جلسة MSF إن عن أوبريشن اللي يقصوا مين كرين أو أي سدوا قد أخسيها بدن أي يقصوا دير دونان ديارد أو مارك إنه إيفاكويشن أنا إسبتال كوجرو هبين كي مارين كي ليه لاتين كي بيش جولاي بعدي بكان يقول داي تدري لواتين كي هبين كده بانغورين أي مالني مدي تدري لاتين كي بيش جولاي 2008 كي إسبتال MSF بمارين شانس أي ربي ليه صار دقي إسبتال كي مارين كي هبين كي واسع يعني تدري لاتين كي مارين كي سدد لواتين كي بيش جولاي يا محل يجري سدد سمعلمه أي ديارد يعني ليه صار دري يو دكتور مارك إنه محل يجري سوريان ودكتور عمر صالح اللي رادو أو لص عضو أو سيري أه iyo labadii bylot ba meshi markino airport dinsor degmada dinsor igu soo degtay barti baa igu soo qaaday waxa li keenay Nairobi hospital halkaan daawadeedii ka qaatay intii aan isbitaal ku jiray nimankii shayaatiinta ahaa waxay weerar ku qaadeen arwadeedii arwo weyn oo aniga aan lahaa aluudaal yiraahdo degmada dinsor ku taalay bay weerar ku qaadeen aabahay ku jiray meesha ku weerareen ala kulla odiga dhimo soo gaarin meeshi ba balaga ka dhacday lacag iyo mobeel iyo maxalli jiray iyo alaab kale muhiim oo aniga aan lahaa meesha ka qaateen oo arwadii aniga aan lahaa weerar ku qaadeen deegaankii dadkii degmadii joogay oo dhan baa ganacsatadii wax walba way yaabeen oo ay la yaabeen dadkan sidii hor u yihiin iyo dhaac iyo balaga ay ku dhex jirto oo ay wadaan eliya biin taasoo ay ku andawdeen in murtid ba kadib soomaali baan dib ugu laabtay ayadoo maxalli jiray haddana sidii dhibaatadii ay socoto baan soomaali dib ugu laabtay mar allaale markii magaalada waajidan diyaarad ugu tagay meeshii baan gaari ka qaatay bay dhawaan maray markaad soomaaliya ku laabatay waa xilima maxaase ugu laabatay oo shaqadii w h o miyaa dib u bilaabday ha anigoo waxba aan ma arkin maxaa lihi jiray shakiigu jirin baa soomaaliya dib ugu laabtay 18-kii bishii september 2008-kii baa waxaan ma arkin oo waajid diyaarad ugu degay 19-kii bishii september 2008-kii maalin jimcaha waxaan gaaray meesha lyado magaalada baydha baan gaaray kadib markaan ma arkin oo 3 beri baan joogay magaalada baydhaba kadib diinsoor baan usii gudbay gurigaygii baan tagay bir ramadaan baa gebagabeed markaas ay maraysay magaaladeedii baan tegay oo maxalii jiray anigoo maarkin oo dee ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad i siiyey oo wax cabsil yiraahda aan igu jirin oo taladeed ilaahay u dhiibtay baa meeshii tegay bacdaba maa meeshii markaan tegay odayaashii maxalii jiray oo deegaanka iyo al-shabaab mar badan shiro ay qaateen wixii ninkan aad ku disheen noo sheega oo haddan mar labaad ay been sii sheegeen waxay yidhaahdeen ninkan waa ku qaldannay maxaa la dhihi jiray waa lagu qaldamay oo sheeko noocaasa magtisan bixinayna bay yidhaahdeen oo beena qoraal bay odayaashi ay ku qaniyeen ay u sameeyeen oo waxba aysan maarkin oo ku suurtoobin mar allaale markii magaalada ani aan tagay al-shabaab gaadmay bilowday inay haddana 3 bilood bay gaadmay igu hayaan anoo degmada diinsoor joogo deegaankayga joogo anigana waxaan diyaar u ahaa inaan dhinto anaan wax dilo ayaan u diyaar garoobay inaan iska dhiciyaan diyaar u ahaa soomaali ayadaa maxaa la dhihi jiray dee maanta tafaruq iyo dhibaato haysnamooye wax maanta lala dagaalamo waxaa ugu jilaasan nimankan al-shabaab la yidhaahdo oo maxaa la dhihi jiray dadka gaadmi inay ku dilaan may face to face aysan u dili karin oo wax ku fariisan aysan jirin diyaar garow adag baan galay maxaa la dhihi jiray staff baan diyaarsaday anigii nafsad ahaanteedu waa diyaar garoobay adigii 3 bilood baan iminkii gaadmi igu ahay diinsoor september iyo october iyo november december 2006-deedii mar allaale markii niminkii qaar kamid a kuwii aniga idilay baa waxaan ku arkay goor habeen oo fiid anoo magaalada dhex socdo ayaa waxaan arkay 2 nin kamid a niminkii aniga oo ayaantii idilay baa magaalada ku dhex arkay waaga markuu baryey baa ayagoo dhihi jiray niminka lama yaqaano say ugu hayeen oo xafiiskoodaan ugu tagay kii ayaga ugu weynaa oo markaas meeshii joogay oo la yidhaahdo sheekh xuseen la yidhahdaan u tagay waxaan dhahay sheekh xuseen stationka saldhigan ugu tagay waxaan dhahay sheekh xuseenow diintan ilaahay subxaanahu wa tacaala ma arkino cadaalad in lagu sameeyo ayaa maxaa la dhihi jiray loogu talagalay in ma arkino maxaa la dhihi jiray diinta loo kale ahda ma ahane niminkii aniga idilay aawo magaaladan aan ku arkay waa al-shabaabka ahaa oo maxaa la dhihi jiray oo 9 xabood igu dhuftay nimankaas ayaga ah maxaa la dhihi jiray nimankaas waxaan rabaa in la ii soo saaro maxkamad waxay igu dileen inay sheegaan ma rabaa sheekh xuseen wuxuu igu jawaabay afallaahu ama salaafa la yidhi waxaan waa la cafiyey arrintan saan bay noqotay ogaaw bay igu yidhaahday markaasa waxaan dhahay sheekh xuseen aniga dhiiggayga ma afinnana ninka wax ku dhacayna waa aniga waa noolahay mana afinay mana afin doono arrinta odayaal iyo si beela loo galay miyaa markii hore
markii sib beel ahaan ba loo galay waxay yiraahdeen ninkii niminkii Ismaaciil dilay Baaris baan ku aynaa waa keenayna waan la yaqaanaa waan ogaanay adey yihiin iyo wax yihiin waa ogaanay marka markino de ma xaqan waa fajinayna bay yiraahdeen kadib markii anigina face to face aan ugu tagay oo wax la soo qabtay la waayay odayaashii la meermeernay mar walba been loo sheegay hadba geedka looga yiraahay maalin mid cusub uu imaanay odayaashii ma haystaan wax ixtiraam liraado waa odayaal dhaqameed bay ahaayeen waa ugaasiintii waa samadoonidii qof bin ma tixgelinayaan oo maarkina kala dambeyn wax liraado maarkina bulshadii oo dhan wiil yaro 18 ama 20 jir ah ayaa oday maarkina waayil ah oo intaas uu seen xil hayay oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala qofka adiga ka weynaa sharaftid uu ku amray oo maarkina oo diinta ay qabto ee argoosi ay wadaan inay waddankeena duulaan ku yihiin in maarkina waddankaba ay soo galeen niman ajaanib ah oo xarum waaweyn ay ku leeyihiin aan ognahay dirtaan maababkooda wax walba aan hayno gobollada baay iyo bakool ilaa iyo gedo iyo maxalli ilaa jubbada hoose jubbada dhexe meelaha ay degan yihiin oo dhan aan ognahay baa jiro maxalli dhiije nimanka waa niman duulan waddanka ku ah waa niman maxalli dhiije jiray oo wadaniinnimo ay ku jirta ma ahan middeeda kale haddii maanta nin al-shabaab nimanka hadda darajada lagu sheego ugu waaweyn oo ayaga madaxdoodii ah waxa waaye waa niman staff nimankan ajaanibta u ah oo maxalli dhiije jiray staff waa niman go-aan malahan wax ay go'aamin karaan malahan go'aan ay gaari karaan malahan waxaa loo diray in wax qof alaale qofkii aqoonyahan ama dhakhtar ah ama maxaa la dhihi jiray culimaauddiin ah ama maxaa la dhihi jiray oo brofesor ah ama waxgarad ah ama maarkina ugaas ama samadoon oo soomaali ah waxaa niminkan go'aan oo la siiyey soo dila nin kasto ay dilaana lacag bayna ku qaataan oo lagu siiyo inta badan saas daraaddeed marka waxa waa sheekh xuseen markaan dhahay diin haddaad waddo haddaa waxa wado ay diin yihiin nimankaas isoo qabaan dhahay banaanka ii keen haddaysan ahayn baan dhahay wajazaa sayiatin sayiatu mithluha baa ilaahay qur-aankiisu ku yiri nimankaas intii ayay igu dhufteen baan ku dhufanayaa baan dhahay anigana in alaale 9 habood ay ugu dhufteen haddii ay ku noolada ama ay ku kacan ayagaa u taallo maxaa lihi jiray nimanka 9 habood ninkii asiga ahaa fadhiga ku istaagay kore u istaagay waryaabuu yidhi markaad aayad iisto dalisinaysad buu yidhi maxaa lihi faman cafaa wa aslaxa soolama dhihin buu yidhi aayaddaas qur-aanku iisoo qaatay aniga ma afinin baan anaaba taagan baana dhiigay aabbayn ima afinay walaalkay ima afinay qabiilkayga ima afinay anaaba taagan baana nimankaas aniga idilay ii keen baan dhahay ninkii asiga ahaa isla markiibuu go-aan qaatay wuxuu ka shaqeeyey sidii mar laba haddan aniga liigu khaarijin lahaa ayagoo horeyba gaadmadood u socotay niman masaajidada ay ugu gaadaan salaada subax masaajidka ayaga dartoodaan u daayay salaada cishaa waan u daayay salaada makhribka waan u daayay masaajid iyo anigoo heegan ah waxaan galaa keliyan ku tukan jiray degmada diinsoor intaan joogay salaada duhurka iyo salaada casirka wixii ka dambeeyo xaafadeyga isiga xooyin jiray anoo diyaar ku ah gurigay goormaa lagu soo goormay ku soo weerari doonaa oo maarkiino aan u taagnay kadib niminka ayaga ahaa 26 bisha julaay bay i waceen 26 bisha december aan dhaha 2008 xafiiskooda igu yeereen aniga iyo ugaaska dabare iyo ninkaloo asigana samadoon ahaa maarkino beeshaani aan ka dhashay samadoon u ahaa ay noo yeereen mar allaale markii xafiiskooda aan tagay baa maxaa lihi jiray waxaa hadlay kii gudoomiyaha degmada markaas ka ahaa oo ani asiga isku dhacnay oo maarkino stationkan ugu tagay hadda kore aan isku dhacnay baa wuxuu yidhi ninkan ugaas anaka idin yeernay ninkan la yirahdo Ismaaciil arrimihiisoo dhan waa la soconaa waan ognahay ninkan maarkina dowladdu la shaqeeya ninkan waa nin murtid oo masheer bu wuxuu ka qaataa daafshiil baa lacagtiis loogu soo diraa ninkan marka alaa kulli haalin waxaa dhammaystiri doono buu yidhi niman kale oo asiga markaas la fadhiyay nin la yirahdo macalin janow la yirahdo oo asiga markaas la fadhiyey oo markaas u qaabilsanaa ayaga abaanduulaha maarkina gobollada baa iyo bakool u qaabilsanaa kiiba hadalkii sii watay ugaas ninkan mar horaan damacnay inaan dilno intaana qori buu haystaa nin diyaar garoobay waaye waa nin maarkina maxaa la dhihi jiray murtida waaye arrimihiisoo dhan way ku cad yihiin ninkan marka inaan dilnaa go-aankeygan uu ahaa jaanis aan ku dilni iyo inaan hortaada ku dilnina xoogoo yar waana la xumaatay saas daraaddeedii waxaan rabnaa ninkan oon kugu yeernay oon ogeysiinaynaa inuu waddanka ka baxo 24 saac gudahoodii inuu waddanka nooga baxo dhulkaan ka talino hadduu rabo baydhabaan geynaynaa oo ADCNJ geynaynaa hadduu rabo diyaarad darab diyaarada loo soo diray markuu dhaawacmay haddana gaaladii diyaaradda usoo dirsato maxaa la dhihi 24 saac uu jaanas haysta ilaa intaas wuxuu rabaa hajaa juusto igu yiraahdeen markaas waxaan dhahay aniga mahadli karaa baan dhahay anoo maarkina wax shaki inaigu jirin iyo cabsi iyo cabsi ilaahay waxaan keenay igu jirin baa waxaan aniga mahadli karaa baan dhahay ugaaskii baa wuxuu yidhi mahadli karta waan hadlayaa baan dhahay aniga waan baxayaa baan dhahay laakiinse waxaan dhahay intii magaaladaas aan ugu baxayo ruux alaale ruuxii isoo hor istaago ugu waxaan kala helnaan leenahay ugaa baan dhahay magaaladana waa idinkaga baxayaa baan dhahay markaas waxay igu yiraan jidkee maraysaa si aadan isugu dhihin adiga iyo maarkino dhallinyaro jidka joogta mujaahidiinta
مايا جيت كان مراي ماركينو أنا عايزين سو شيء دونا بان داين كدي بوح التليفون إيه صار دري ميت كشيخ حسين إلى قدومي تولد أو دقمة الدين صار يا إلى سهل لي جيت كان مراي ساب يقولي وحنا جيت كبوالان مرا جيت كمحل يجري وحنا مرا إيدا لان مرا يا بان داين تاسو لي شيء إنه يمشي يودي أرجو بهبي مركز منك حمراء أو صعد هميا وحنا صعد دنك كيان وصعد دنك بوالان ربعين كبا إسلام مركب قاري جي dad ki dhibaatada haysta daraadeed iyo argagax iyo dadkii dhibka ku dhacay daraadeed baa waxaan way wax shidaal iga gato nin kasto ani aan salaam waayga arraa wuxuu leeyahay nabad nabad ismaaciil nabad nabad waligi si arri magaaladii waxa ila hadlaan waayay 19 sa galabnimo December 2008 ki ugaaskii oo maxalli jiray oo isoo kaxay oo meeshii ay imaaday oo inuu i ogaado bixitaankay uu ogaado la rabay kurigis isaga array wax uu qaban karo malaha odagii ilaan markino dadkii markino le wax ka amar qaadanay malahan ko ana di markino 15 jir een shayadintan oo la dagaalanka markino maxalli jeeyay buradiimadan meel joogo waxa ka wad badan odigii 18 jirka waxa way warka markino mid ka shan 15 jirka shaydaanka ayaa la qaadanaya saas daraadeed kadib adigii markii dambe shidaal waa helay waa soo gatay hubkaygii baan soo qaatay magaalada Diinsoor baan ka soo baxay een dhankan Boolan soo maray adigii Boola meesha liiraad markaan imaaday baa wixii markino huban watay dhan meeshaas ka dhigay buundada Boola lugaan ku soo gudbay een mar alaale markaan buundada soo gudbay gaarigeygii buundada gadaashada la yuu keenay gaarigii meeshii baan ka soo qaatay afmadu meel liiraadan imid een guri meeshaan ku soo degay inin markino aad u wanaagsan hadda magaciisa oo markino nabadgelyo awgeed hadaan meeshaan aan ugu sheegi karin aad ii soo dhaweeyo maxalli jiray saddex maalmood baan gurigiis ku qarsanaa gaarigii meeshaan ugu soo tagay oo gaarigii meeshaan iska dhigay gaari soo socdaan hoomeyn soo raacay waxaan imaaday magaalada Dhoobley Dhoobley markaan imaaday hotel magaalada meesha laga gala ku yaalan ku degay kadib markino anoo wali booto markaan boola soo maray waxaan soo gatay khamiiska dhar ayiga markino kaba ayiga gaar u ah iyo maxalli jiray dhar ayiga gaar oo ay qaadan jireen iyo masjaaki wax samaan soo gatay ayiga ay qaataan shabaab lagu yaqaano ayagoo markii ku soo dhaxmaray inaan ay amaamadii gudnad baan soo qaatay waxay ii maleeynayaan markii inaan aniga aan ahay ayigii marka alxamdulillah ilaahay baa mahad iska leh markaan soo gudbay oo adiga saddex bil kadib oo Dhoobleyda aan imaaday baa adigii meeshii markino maxalli jiray Dhoobleydii baa gaari taxi ka soo qaatay ciidamadan oo dowladda Kenya ee markino fadhi xuduud ayaana isu dhiibay barti baa markino markii UNHCR igu timid iga soo qaaday ikeentay meeshii liirado harada qaxootiga ee dhadhaab markaan imid kadib adigii muddo markaan joogay kadib UNHCR baa waxay ii wareejisay meeshii liirado kaakuma ayaa haddirtan ku sugnay oo xaaladad waqtiga la joogo haddii meeshan safar baan ku hay kaakuma ayaan deganahay xaaladeedu markii waa saas waaye saas daraaddeed markino ilaahay baa marka daalimiinta isoo dhaafsiyey waa qiso xanuun badan ninac marka laga fiiriyana qiso qof haley ah uu sameeyey la dhihi karo ugu dambeyn Ismaaciil ummada Soomaaliyeed wax aad ugu baaqayso iyo in aad Soomaaliya rajo ka leedahay in aad ku laabato goorahan dhow iyo muddada maadiya ay noqonaysa إن شاء الله تعالى أنتي نينك ميدا خوارج دول كان سومالي وكسوغن يهي مرحبا إن أن ديبت آدو غوانكي غواو غوانكي غواو إن أن ماركينو ديغانكي غوانكي ديب غلابتو إن حد ديرتان إن الحمد لله ديغانكي واح بضان بفهمي واقو غادن خائمين تن خيانات أي وضان إيو ماركينو إن ديمن داويد شعب سومالي إيكو وضان ويقو غادن إلا مي غادن بديارو يهين مارك شعب سوماليات يو دبلوت كوميلغاركا waxaan ugu baaqayaa inay dadaalkooda ay sii labalaabaan ay ku samraan waxaan aaminsanahay in alaale ninkii oo maarkino dowladda ka hor imaadana ninkii dowladda laga dilay inuu ahlu jani yahay baan aaminsanahay bidinlaal kariim oo shahiid inuu yahay maxaa yeelay al-shabaab waa nimin maarkino duulaan ku ah dadka iyo dalkaba oo ay rabaan keligood inay waddanka ku noolaadaan oo dad kale inaan la arkin bay rabaan waddanka waxay u horseeday ajaanib inay soo geliyaan dad waddankooda dambi ka soo galay oo ka soo caray wanted ku ah inay waddanka keenaan bay go'aankood u yahay saas daraadeed in lagu hortago ayaa maxalliga diyaar u nahay.